guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa weli magaalada Muqdisho ka wada bixinta shahaadooyinka xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya waxaana ilaa iyo iminka shahaadooyinkooda la guddoonsiiyay mudanayaal tiradoodu gaarayso 204 xildhibaan waxaanay guddigu sheegeen inay sii wadi doonaan bixinta shahaadooyinka ilaa inta laga gaarayo 14 bishan oo ku astaysan waqtiga loo qorsheeyay in la dhaariyo xildhibaanada baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka heer federaal Mawlid Mataan ayaa sheegay in shahaado bixinta xildhibaanada ay barbar socoto u diyaar garowga qabanqaabada munaasabadda dhaarinta xildhibaanada isagoo intaasina ku daray in cid kasta oo ka maqnaata madasha dhaarinta aan loo joojin doonin waxaana kuwa maqan uu ugu baaqay inay shahaadooyinkooda soo doontaan. Bismillahir Rahmaanir Rahiim waxa wali xarunta guddiga fiid airport hotel ka socda shahaado siintii xildhibaanada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya labada aqal taasoo tirada guud ilaa hadda shahaadada qaadatay ay tahay 204 mudane waxa shahaado bixinta barbar socdo diyaar garowga iyo qabanqaabada xildhibaanadii shahaadada qaatay in la dhaariyo taasoo loo madlana 14 bishan sida guddiga hore u shaaciyayna ay ka dhacayso maalinta 14 hadii Ilaahay idmo qabanqaabadaasi iyo diyaar garowgaas ayaa lagu jiraa waxaan ugu baaqaynaa halkan xildhibaanada wali aan soo gaarin inay xarunta soo gaaraan oo ay shahaadadooda qaataan si mas'uuliyadooda ay u gutaan runtii xildhibaan soo gaar xarunta shahaadadaada qaado mas'uuliyadii aad shalay soo doonatay dhamaystirkeeda muxuu ahaa ugu imaw xarunta shahaadadaada qaado ee dhikaarkaada qaado u dhaara dalkan si aad muxuu ahaa caafimaadka wadanka iyo xaaladaha taagan oo lagu jiro looga baxo guddiga doorashooyinka ayaa ku adkeysanaya in kooramku uu buuxo isla markaana 14 bishan ay lama huraan tahay in la dhaariyo xildhibaanada xilli ay gadood ku jiraan xildhibaano tiradoodu kor u dhaafayso 70 xubnood oo lagu soo doortay magaalooyinka Baydhabo iyo Baraawe oo ka tirsan Koonfur Galbeed haddaba maamulka Koonfur Galbeed oo goobta ka maqan suurtagal ma tahay in munaasabadda dhaarinta xildhibaanada la qabto